masjidkani oo loogu magacdaray Aisha ayaa salaadii magrib ee xalay albaabada loo furay laguna tukaday waxana dhismihiisa maal geliyay Haaji Cawl Ahmed Hussein oo kamid ah ganacsatada waaweyn ee Berbera kana dhisay meel ku haboon oo kaabiga u saaran dhisme dabaq oo hotel cunto iyo hurdo isugu jira uu ugu tala galay oo kana hirgeliyay gar ahaan goob masaafo kooban u jirta jidka magaalada Burco u baxa furitaanka masjidkan ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaad u tiro badan oo ka mid ah kuwa magaalada Berbera mas'uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Saaxil iyo xogayaha gobolka Saaxil Nuux Maxamed Saleeban ugu horeen waxa furitaanka masjidkan Aisha ka hadlay xubno badan oo ka mid ah culimada gobolka Saaxil waxaanay si isku mid ah u tilmaameen in qofka masaajid adduunka guudkiisa ka dhisa jannada uu guri Alla uga dhiso aakhirana uu abaalmariteeda leeyahay xoolaha masjid laga dhisaana aanay nusqaamin inay tarmaan mooyaane waxaa kaloo ay Haaji Cawl Axmed Xuseen Ilaahay uga baryeen inuu maalka iyo maskaxdaba u barakeeyo in walaalayaal waxa weeye jazakumullaahu khayr waan u ducaynaynaa haajiga dhisay masaajidka Ilaahay waxaan ka baryeynaa Ilaahay miisaanka xasanaadka Ilaahay inuu saaro fadaailkii masaajidka waa laga soo waramay xafladda qiimaheedina waa laga soo waramay waxaan Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uga baryeynaa haajigaas Ilaahay subxaanahu wa ta'aala miisaanka xasanaadka Ilaahay inuu saaro waayo maalka masaajidada la geliyaa ma nusqaamaan waa xaqiiqo weeye waa ba shaahito waa markhaati tijaarti waddanka ku noolayd ee imika inala nool dadka masaajidada xiriirka la leh ee malcaamadaha xiriirka la leh xoolahoodu ma nusqaamayaan way sii siyaadayaan waxay ka mid tahay waxyaabaha wanaagsan ee dadka saalixiinta lagu yaqaano qofka dhisay ee hantidiisa iyo maalkiisa gelinayaana dawaa uu ku badbaadaya xoolihiisa baa la weydiinayaa xagga uu ka soo shaqeeyay iyo xagga uu ku bixiyay de marka qofkii masaajid geliyay ee hantidiisa iyo dhaqaalihiisa masaajid geliyay de su'aasha waa ka badbaadaya oo jawaab buu helay marka haajiga masaajidka dhisayna waynu duceynaynaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha barakeeyo ajri iyo xasanaad Allah ka siiyo intii uu geliyay in ka fara badanna badal khayr qaba Allah ka siiyo innagana ajri iyo xasanaad Allah inaga siiyo waxaynu Ilaahay uga baryeynaa masaajidkan haajigii dhisay Ilaahay soo dhixmariyay ee dhulka iyo dhismaha iyo maxaan ku dhahay hawshiisaba Ilaahay soo dhixmariyay waxaan uga baryeynaa in Ilaahay isaga iyo ehelkiisa iyo ubadkiisa iyo walaaldiisa iyo adduunkiisa meen Ilaahay ku barakeeyo waxa weeye Ilaahay waxaan uga baryeynaa haajiga deen badan buu shaqeynayay oo uu shaqeysanayay waxa maalanay laakiin Ilaahay baa maanta ku alhaamiyay beedka qaaliga Ilaahay baa soo dhixmariyay inuu maanta ino dhiso Ilaahay baa gartay oo maalkiisa ka soo gooyay oo kuna alhaamiyay inuu masaajidka sameeyo dhiso Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaro inaguna inaynu noqono kuwii masaajidada Ilaahay amira isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Saaxil Sheekh Maxamed Axmed iyo ku xigeenkiisa ayaa iyaguna Haaji Cawl ku bogaadiyay masjidkani Aisha ee uu dhisay iyagoo Ilaahayna uga baryay inuu amaalmarintiisa siiyo haajiga maalkiisii geliyay masaajidkan aynu joogno waxaynu leenahay Ilaahay ha u aqbalo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam guri la midana jannada Ilaahay ha uga dhiso waxaynu leenahay hantiilayaasha dadka Ilaahay xoolaha siiyey xoolaha Ilaahay idin siiyey guryaha Ilaahay ku amira oo ku hagaajiya oo ku dayda kuwa idin lahaynta masaajidka horta furitaankiisu waa salaad masaajidka marka la furo waxa weeye furitaankiisu wuxuu ku furmayaa marka ugu horeysa salaad lagu tukado ama faral ha lagu tukado ama sunnaha lagu tukado masaajidka magaciisa waxa la masjidul Aisha haajju khayr allah siilay miisaanka xasanaadkana u saare wuxuu ugu magac daray u dhisay ayaydii Aisha Faarax oo Aays in marka waxa weeye xadiiskii rasuulka sallallahu alayhi wa sallam alayhi wuxuu ay idaamaata ibn aadan in qad amalahu illa min salas qofku marka uu dhinto saddex shay ayuun baa qabriga kaga daba imanaya waa sadaqada jaariga
marka ilaahay maal ku siiyo waa xujo ugu dambeyntii xogayaha gobolka saaxil nuux maxamed saleeban ayaa xaji cawl ugu duceeyay inuu maalka iyo maskaxdaba u barakeeyo sidoo kalena wuxuu ugu baaqay inuu masaajidda kale badan iyo madrasadana u dhiso بسم الله الحمد لله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ugu horeen waxa mahadle ilaaha jaliilka ee inagu kulmiye kulamada ugu jecel yahay mid kamida kulamo badan ba ka dhaca dunida iyo koonka korkiisa laakiin qaar badan oo ilaahay ka raali lahayn ba jiray kuwa ilaahay ugu jecel yahay mid kamida oo ilaahay inagu kulmiye isaga mahadle alxamdulillahi rabbil alamin hadalku uu kooban yahay culimadii iyo wadaadadii iga horeeyay ba runtii wax badan inoo sheegay waxaan ku soo ururinayaa inaan u ducayno walaalkeena masaajidka ilaahay garansiiyay inuu dhiso waxaan ilaahay uga barayaa inuu ilaahay u aqbalo miisaanka xasanaadkan uu saaro maalinta iyo malqiyaamahana wuxuu ku farxo ilaahay ugu bedelo halkii uu ka soo saarayna ilaahay inuu wax khayr qabo ugu bedelo ilaahay inuu tacabka iyo maalka iyo ubadkaba u barakeeyo ayaan ilaahay uga barayaa waxaa kaloo walaalkeen aan yar xasuusin lahaa iyadana in lagu leeyahay mahadnaq badan iyo shukri fara badan waayo ilaahay guryihiisa iyo shaqooyinkiisa shaqooyinka ilaahay waa diinta dee shaqadiisa iyo guryihiisa ilaahay cid walba uma dirto cid walba miyuu u dirtaa ilaahay wuxuu u dirtaa qof uu doortay uun ilaaha maal siiyey ee haddana kar siiyey ee garan siiyey inuu guri ilaahay dhiso oo hantidii iyo xooggii xalaashaha ilaahay mulki siiyey iyo islaamnimadii ilaahay siiyey haddana ilaahay ugu daro inuu garan siiyey inuu guri ilaahay dhiso oo ilaa yowm alqiyaama camalkiisu uu soconayo qofka ilaahay wuxuu mulku siiyey wax aad u weyn maxamed cabdillaahi soo fadhiistay star tv berbera